maanta oo ah maalinta tobanaad bishii carafa maalintii ciid xafladan barakeysan aad u jeedaan waxaan joognaa Mandera Islamic City orphanage agoonta Mandera centerka agoonta lagu xanaaneeyo Mandera ayaan joognaa beerta dhexdeedan joognaa xafladan waxaa noo qabtay oo maalgeliyay Mushmuwa Umar Sala Mushmuwa Mandera East ayaa maalgeliyay raashinka la cunay maasha Allahu ariga udhiyada waxa bixiyay walaalkeena Umar Sala ayaa bixiyay marka wuxuu aad iyo aad u jeclaaday inuu ogaanto dhex fariisto arko la sheekeysto hadalkooda maqlo arintii Ilaahay waa noo soo gelin una soo geliyay aad iyo aad buu mahadsan yahay kaamtageen madaxdiisa dhamaantood oo mahadsan yihiin madaxdeedu waa taagan county secretary walaalkeena Abdunoor iyo akhyaar kale culuma ayaa la imaadeen meesha dhamaantooda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mushmuwa ku soo dhawow caruurteena kelmadeen oo ay ku intifaacayaan lagu maqashin doono insha Allah mar kale ku soo dhawow assalaamu alaykum raxmatullah aya seetin awalan ilaaha mahadis kale sheekh axmed aad iyo aad u mahadsan tahay maanta oo maanan farxad ah waxaan kaaga mahadcelinayaa ilaahay inuu jannatul firdaws ku geeyo shaqadan shaqo cid kasta qaban karta maahan ilaahay baa maaragtay ku gartay anagana ilaahayna waa fajiye sidii yani shaqada wanaagsan san ilaahay nagu hanuuneysadaan inaan qabanno marka taa waa aad aad ugu mahadsan tahay ilmahan wanaaga badan maasha Allah quruxda badan ilaahay ha barakee ilaahay ha xifdiyo aamiin aamiin baa waxaan idin sheegayaa meeshan waxa aad imaadeen inaad ku sabartaan akhrisataan dugsiga akhrisataan iskuulka akhrisataan madrasada akhrisataan marka aad ka baxdaan kulligii inaad noqotaan insha allahu tacala dad oo anfaca bulshada mas-uula noqotaan saasaa loo baahan yahay ciyaar looma baahno ma fahamteen ciyaar looma baahno in laga dambeeyo dadka mas-uulkiina body master dadka cuntada idin kariyaan in laga dambeeyo loo baahan yahay ma fahamteen dad oo adab leh haddii meeshan iska imaadaan iska joogtiin oo iska ciyaartaan hadhowa weynaanaysan 18 marka gaartaan meeshan ma joogaysiin niman weyna noqonaysiin soo ma haddii aad weynaataan oo meesha waxba ka akhrisanin qur-aan aqaanin iskuulka waxba ka samaynin hadhow marka waqtigaada kaa dhumaa ma fahamteen marka waxaa la rabaa adab in la hada discipline laga dambeeyo dadka body master sheekha qof kasta oo rabo waqtigii iskuulka laada waqtigii madrasada laada waqtigii salaada laada marka waxaan noqonaysaa dad wanaagsan oo hadhow noqdaan mas'uul noqdaan ma fahamteen marka dadaalka samee wixii qofkii ma aragtay ciyaar ciyaar meesha uu joogana ciyaarta iska dhaafo yaa ciyaarta la dhaafo saasa loo shaqeysta anagana waan ka warqabeynaa insha Allahu ta'ala waxaan ku faraxsanahay maanta inaan meeshaan imaano cuntada isla cunno mar kalena waa ilaahay ka baraynaa inuu ilaahay noo garto inaan imaano waqti badan oo wax isla qaban meesha jiifka sheekh buu sheegay wixii ka laabsan waa la hagaajiyaa haddii wax kale ka laabsan hadina waa hagaajinaynaa meeshii kale wixii la qaban kara waa qabanaynaa sheekha insha Allahu asagana eedu eedu ku dadaalayaa oo duceynina soo ma shaqo duceynina soo ma ee masuuliyad kula duceynina soo ma dadka meesha joogana booni master kula duceynina soo ma bisa aan duceyno marka insha Allah walaal idan barakee jazaakum Allah khair jazaa assalaamu alaykum raxmatullah assalaamu alaykum raxmatullah barakaatuh faya qabto nagay mayo bismillaah qara ta qarafiti qara rabbiti galad qaba kagu yaaydi ka baraka kana nuujufal arma walti nuga dhufe moona joolo goonti tanaan inta nuga dhufne rabbi nuun dhufe galati karabit raftile masuulkeen ka in leen xaflada ma dhaqsan ulle walinka dhufne in leen galad qab taan dibiin fulan tu qara fula jajabdu moonaantu moona tababar rabaratan isani leen masuul nuur ka qabni kan isani burnuura wareeg dani fedan warinuura wareegu warmiila furqabu mid nooma keesani kamil lamqab ogonti leen qara nuu tuftil maanna dalel ma warkeysa tuyu zaid imamti name ogonta angeed koreedu ka amal amala ka fula fula ga dhuf wujidan ka qabu juntu wujid qomit marka waan san rafadani sabaraf sabar guda san rafadan ma ina nam tufti moona walla walla dhufi laflafa dhufi nam tufti amal amalan dhuf nam tufti amal isaasun lafkaaye ka armaka fudata
أرمانتو شرعي قبتي قانون كي قبتي أجت قانون كي صنف شرعي سنقول ديمته وان كنا كنا قول ديمته تان دبيني دينا نبي براتي قرر ونيس كولا كونين دبتو دومان أكسر كالا نوان نمرتان دعوه فيه نو مندرة سلامك سنتان KCS KCPE نانا بوان تات ما أنا قرآن كي براشو جرتاني مدي نمي قرآن كي بيفرتين قالي دي تونين دبدو مدي مارك ونيس دعوه زاي فيه نو أجلس أنا بون تاعه ما أنا دينا كالمي ساتن. يوسف أنا مونا بون إنتاعي وان نفهم أنا بدو قاعد سندو كوت تاب كي جرتن. تاب كي سبها سبر كي قدرة نامي أقولتي أمان تنا أقولتي قرب بيرجرا إن قدرت. أمود دالي سان رافدان. نامي قرب أمان تنا الدنيا ريا ونسي قرب أقولتم. أمو إسان رب جرتن كونيني. إسان أكيدن سا ججباتن فداني. قال شلل نبينا مسؤولي أرمي رابي الله وطا بريفكتا كتا تحشميت نمسا قليس إدابة تحشميت إمام كي حشميت مدير كي حشميت بودي مستا حشميت رفع حشميت وره أرمي قبيت لوغي أمانتا نوجيغور دوكي جر أنا ونمي قاري نوافو نما أرمي قدق رفت نما أرمي قبيت أمانتا ترفع كي وايبو مانتي ترفع برتاو سلو مانت كاونت سكرتير ترفع سلو انجر توانيس أدو سلو ددالك كي الله فران مارك ددالة صبر كي قدسة بيليو إتوبسة اترافا يوسان اتا وياد وال رفا اكاسين نمي مسؤول نمي ده اكاسين تبهاني دينا لنا كسم صبر كي نفرتي مارك صبر كي سنفر نو لنا كي دولة دي تيوان ربي نور اغباس كتالي دي تيوان جو سنبر جرى اكاسي تدادالا السلام عليكم.